maldahaad macnaheedu waxay la macno tahay erayadan saynsaabid sogorduhid saamadadid oo la macno aqarin marka afka maldahan waa maldahaada ama dadida ama saynsaabida afka wax laakiin su'aalo isweydiin leh hadii aan niri afka waa waxa dadku isku fahma ama isku garto maxaa loo diidayaa maxaa loo qarinayaa ama loo saynsaabaya laba arrimood mid baa looga danleeyahay waa midda koobaad waa afshaxanimo iyo qurxin hadalka la qurxinayo ama hawraarta la qurxinayo si dhagaha maqlaya iyo dhaayaha akhriyaya labadaba uu soo jiidasho ugu yeesho tusaale ahaan nin baa gabadh amaanaya amaantiisa kama bilaabaya iyada iyo muuqeed iyo dherarkeed iyo dhumucdeed iyo macaamilkeedii tixdii ama meel kale soo marinaya geed qurux badan buu sawiraya ama goob qurux badan buu sawiraya ama hadii alla ku roon yahay meel biliclow gabadhi barbar dhigaya sidii cirku hore meel cusub loo cadceedi u soo baxdaa tahay hadoo fiirso sida tahay gamaan farasanka geesi daaqsaday oo haragar door miray 30 biliya gowdeed oo goobay farowgay sararta iyo gaadada oo galangalcoobo cududuhu gamoormeen oo galaba loo raro sida ramad guyaal dhalay hadba kaynta geedale gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa wax si aanan garanaynay gunuuda caashiqa halkaadi inuu inantii iyadii sifeeyo wuxuu barbar dhigay inuu muuqaal geeyo oo bilic iyo meel barwaaqa joogta barbar dhigo maldahaadu marka labada hab ee looga danleeyahay mid waa afshaxanimo laba eray baa kala jiro dadku isku khaldaan farshaxan iyo afshaxan farshaxanka waxa la yiraahdaa qofka gacanta wax si qurux badan ugu sawiri kara ama ugu sameyn kara afshaxanna waxa la yiraahdaa qofka hadal iyo erayo si qurux badan wax ugu sawiri kara mid labaad waxa weeyaan ee hadalka loo maldaha tiyo la rabo dulucda ay tixda ama tiraabtu xambaarsan tahay inaan cidda loola dan leeyahay mooyee qof waliba fahmin cidda ay ku socoto mooyee tixna sidaa way tahay tiraabtuna way tahay waxa la yiraahdaa laba nin oo walaalo ah oo aad u kala fiicnaa oo ninkii wanaagsanaa dhintay oo ninkii xumaaba dabadeetana haray iyadoo aaskii la joogo xabaashi oo meydkii la soo wado ayuu labada nin adeerkood intuu sidaa u eegay ninkii noolaaye walaalkii geeriyooday oo nin aad looga fiican yahay ayuu isaga dhaliilaya laakiin hadalka aan toos ugu oranin buu xabaashi saa u eegay haddana meydkii buu eegay haddana kii noolaa buu eegay markaasuu yiri xabaale hebel la kugumaanaan ridneen adigana kumaanaan qadineen oo macnaheedu yahay raggii in lagu aaso kugu wanaagsanaa way ku dul taagan yihiin ujeedadu ninkii ay ku socotay uu gartayo isagoo aan isna adeerkii toos ugu jawaabin buu yiri kolba ninkii saacadu ka dhamaata la aasayahay meydka xabaasha ugu dhaqsada waxaan u jeedaa maldahaadu waa hadal ama hawraar la qariyay cidii loo dan lahaa cidda loola dan leeyahay mooyo cid walbaaba aanay fahmin silan sugan lagaado iyo xus silan sugan marka la qeexayo horta ciwaankeenu wuxuu ka kooban yahay laba eray silan oo loo yaqaan waxa qaldan ama qariban iyo sugan oo loo yaqaan wax haboon ama quman silan sugan waxa lagu qeexaa laba eray oo ujeeda ahaan iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira marka waxa lagu qeexaa silan sugantu waa hadal ama hawraar marka dhinac ka eegto qaldan marka dhanka kale ka istaagtana quman wax marka dhanka ka eegto silan marka dhanka kale ka eegtana sugan silan sugan waa kulayl iyo qabow meel isku keenay waa macaan iyo qaraar meel isku keenay waa udgoon iyo qarmuun meel isku keenay waa nacayb iyo jacayl meel isku keenay waxaan ahaynina ragaaga nacabaadna ku jecel anoo lagiya darab qoodanoo subagna leefaynin nin la daadiya qabataan oo la qayhaysa laqwi iyo xumaan kuma hadlo been ma laasimo runna waaban kala leexaniyo qowlillaahi dadkoo dhaxan qabo dhada qoysay baan anu dhididiyaa silan sugantu waa laba eray oo iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira waa deeqsinimo iyo bakhaylnimo waa beenaale iyo run sheeg meel ku wada jira cabdo been ma sheegtide
runta barashadeedii bilaka hor joogtaa mana tihid bakhaylkii beesad quuri waaye waxaad bixin lahayd baad adigii u baahatay silan sugan marka waa sidaan sheegnay waa laba erayo iska soo horjeeda si kale waxa la yiraahdaa waa wax marka dhanka istaagto silan marka dhanka kale ka istaagtana sugan ay marka fooli timaado guda qarsiima hadhay waxa lagu gartaa marka soo gala ereyga mar waxa kale oo silan suganta kamida marka dhagari timaado dhabtar hadhay hadii marka gacan timaado gardar hadhay tusaale ahaan bali nin baa nin nabarro u geystay dadna waxa ninka maxaa ugu gacan qaaday uu iga gardarnaa wiil oo muxuu kugu sameeyay uu yaacay caydii anaga ka xaal marinay xaal qaado oo ninka nabarradiisa iyo iska dulqaad marka gacan timaado gardar hadhay in qof laayo laga gardarnada waa qalad laakiin wixii wax ka daran inuu geystaa waa meel ka dhac marka dhanka eegto waa saxo de ninkan uu istifaacay marka dhanka eegtana waa qalado de erey baa lagu yidhi inuu erey wixiisi ku gudtay yahay silan sugan tusaalayaasheeda tixaha waxa kamida dhulka waan socdaa waanan dhaafsanahay cirku waa dhow yahay waanu dheer yahay waxa kamida oon baa idilay haddana biyaan ku ag wareegayay ogaanu ma qoslayn haddana ilgeeday muuqday aradkana dad kuma weheshanayn urura waan joogay silan suganta marka la qeexayo san hore soo sheegnay waa laba erayo ujeedahan iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira waxaan uga gudbaynaa arday lagaado ama quusin ereygani waa suuqdi waxa waa loo quusiyay waa hadal qofka hoos loogu dhigay tusaale ahaan nin ilkala baa lagu yiri ilka casow nin gaaban baa lagu yiri cirku jiyo ama inaan madow baa lagu yiri faaduma tiriige ama nin madow baa lagu yiri dayaxow macna markan waa lagaada baa la yiraahdaa lagaado macnaheedu hadii aynu ereyga afka horeysiino af lagaado waa dhaliilida ma wacayd lagaadada waxa kamid ah qof baa la dhaliilaya laakiin si dadban baa loo sheegaya kuma oran iimaha kugu yaal waa inta tire waxaan idhi sidaan ku aqaan uunku ku baray macnaha wana kuma yaqaan ninkan kuma oran inta kugu taal waa inta tire waxaan idhi sidaan ku aqaan uunku ku baray wuxuu yiri afkoriyo Allah u naxariistay kuma oran in dheer garadka waad ka ag fogaatay waxaan idhi aqoon laawahaad oday ka yeeshay cidana odaga ka yeelaseed buqrayseed sharfaysa waa ninkii garaadkiisu marnaa aqoon laawaha lagaadada ha iska dhabar yaraato dhulka ha u dhawaatay waalidkeedii dhalay baa dhaaxay amaanuday inkastay dhabeel tahay qurux iyo dhag leedahay cid uma dhawaato meel baa lagu dhaliilaa lagaado ama quusin waa kuwa ugu kooban inta badan afka maldahan arday waxaan ku soo xidhnaa ugu dambeeya qaybta afka maldahana la yiraahdo xus ereyga xus wuxuu ka soo jeedaa xusuus ma wax laga yimid baa la xusaa mise wax tagay baa la xusaa mise wax soo socda la xusaa afka maldahan kuwa ardaydu ku dawaqdo kamid yahay marka la yiraahdo sheeg nooca la adeegsado af maldahan tilmaamaha ugu badan ee lagu garto xusku waxa weeyaan naxwa ahaan mar walba faltigay baa ka muuqda hagamida habartay docdeediyo degmaday ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daad wararac bay tiri waa dhacdo hore la xusaya xuska waxa kale oo kamid ah habartii mar dhooftay doonidu la dhacantay badda dheeligeed iyo dhaxantiya dabaylaha dhawawalan ka qaaday iyaday dhaqaaliya nafba kala dhaqaaqeen kadib 10 dharaarood salka dhigatay ciidee dholow kaama kacatay waxa kamid ah tusaalayaasheeda balaf waxaan ku haystaa bari inuu waraabuhu dameeraha ka biqi jiray bal dhadhami dhagtayda bixisada ka keento wali waa ka baxsada waxa kamid ah ha u dhuran ruwaagi laftu dhuuxay eersaday xuska marna waxa tusaalayaa loo soo qaataa qof dhintay intii uu noolaa wixii uu ku wanaagsanaa
geeriyay xishoodlaay xajiyay fogeeyay xaashee aftahanimo xeeldheeraheedii abwaankii xidigin jiray haddii xawda laga jaray ayaa xarafkii hoos dhabi waa gaariyo u baroor diiqaya timacde waxaa ka mid ah tusaalayaasha xuska tixda lix xaloo u wada gaar ahaa go'aanaya muush marka xus marka la leeyahay waa wax laga yimid ama la soo dhaafay ama qof intii uu geeriyooday intii uu noolaa wixii uu ku wanaagsanaa ka warankii ayaa la yiraahdaa xus fasalkeena saddexaad saddexdii xubnood afka malda